diyaarad rakaaba oo laga leeyahay dalka Ruushka laguna magacaabo Airfox ayaa si degdeg ah u degtay kadib markii mid ka mid ah duuliyaashii waday diyaaradaasi uu wadnaha istaagay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku soo warantay in diyaaradani oo ka ambabaxday magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka kuna sii jeeday magaalada Anapa si degdeg ah ugu degtay garoonka caalamiga ah ee Blatov ee magaalada Rostov on Don. Duuliyaha labaad ayaa la sheegay inuu la wareegay diyaaradda, wuxuuna markii dambe codsaday in diyaaradda si degdeg ah u deg kadib markii uu khalkhalay. War qoraal oo ka soo baxaya shirkadda duulimaadyada ee Airfall ayaa lagu sheegay in markii diyaaraddani la dejiyey xaaladda duuliyaha ay la tacaalayeen dhakhaatiir joogtay garoonka balse uu dhintay isagoo oo lagu sii waday isbitaalka. Qof walba oo ka tirsan shirkadda Airfall wuxuu aad uga naxay dhimashada saaxiibkeen, waxaana tacsi u dirinaa qoyskii saxaabadii, ayaa lagu sheegay warbixintani shirkadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka Star TV.